كلام وعنا ونكسن ذي لهان تيم باي خيارته هو ذا نقل حد داي ومركل أي برنامج كان نفاق ذا دوراركا قضى بذا دوراركنا كم غلي دونتا نوحا كم ذا مدح ذا لبدل أيو يكوا عصب إيه ديغان ذا لغو سوكردين أيو وبرلمان كدل كيتوبيا هوريا لا شعب كدل وينها يتوبيا أيا سوين وغو والأحسن أمن در هذا سيكر ليسي دل كيتوبيا iyadoo xogaga faana ay soo bandhigeen cudud ciidan oo aad u badan oo gabi ahaanba cabsi weyn gelisay dawladda federaalka Itoobiya sidoo kale xogaga xoreynta Oromiya ayaa soo kuriyay caasimadda dalkaasi iyagoo afduubiye ka geystay deegaan ku hareereysan caasimadda dalka Itoobiya amniga guud ee dalka Itoobiya ayaa faraha ka baxay iyadoo gabi ahaanba xaaladda dalka ayna aad u wanaagsanayn sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahay weerar xoogan oo ku socda oo ka imanaya dhanka federaalka iyadoo boolis federaalku ay dil joogta ka wadaan gobolka faafan qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan boolis federaalka ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ayagoo shir xasaasi ah kula jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiishan iyo Muuse ayaa ka wada hadlaya sidii amni guud oo labada dal ah waa sida ayagu ay qoraalkooda ku daabaceen inay wada gali doonaan waa Itoobiya maamulka Soomaaliland sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya looga dhawaaqay Awdal Stade iyadoo la filayo dhawaan inuu isbeddel degdeg ah ku iman doono gobolka Awdal oo hadda ay gacanta ku haysa maamulka Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee dowladda looga dhawaaqay Muqdisho ayaa la rajeynayaa dhawaan inay duulaan ballaaran ku qaado maamulka Muuse Biixi Cabdi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooni oo soo dhawow warkeenna ayaan gudagalaynaa saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland saraakiishani waxay ku soo beegmayaan booqashadooda waqti ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu golayaashiisa ka soo ansixiyay wixii isaga Muuse ay ku malmaleeqeen kowdii bishii January ee kowdii sanadkan ee ahayd inay Saylac iyo lagu hayay deegaanadaasi ee Itoobiya lagu wareejiyo saraakiishan waxa la leeyahay Muuse waxay kala hadlayaan sidii la iska kaashan lahaa amni guud ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland ay si guud u wada hawlgelayaan iyadoo arintan warbaahinta gabi ahaanba laga mamnuucay hoolka hadda uu shirku ka socdo bulshada uu goono maxay saraakiisha u tagen magaalada Hargeysa waa maasanta ashidow muddooyinkii la soo dhaafay Soomaaliland iyo xiriirkooda aad ayuu markii marka dambe isku bedelayay saraakiisha u sareysa dalka Itoobiyana marar kala duwan oo dhowr jeer ayay booqdeen gudaha Soomaaliland marka Muuse Biixi Cabdi iyo dhowr nin oo ka socda saraakiisha dalka Itoobiya ugu sareysa ayaa kulan qarsoodi ku leh magaalada Hargeysa waxaana loo diiday saxaafadu inay galaan marka arintaasi waxaa la sheegayaa wararka hordhac oo ka soo baxayo inay ka wada hadli doonaan iskaashiga amniga ee labada dal si markaasi ciidamada markaasi amni iska kaashadaan waxaana sheegeen in laba dhibaato ay markaas Soomaaliland ku soo wajahan tahay mid waxay sheegeen in SSC qaatum ay tahay oo weerar ku soo tahay dhulka Soomaaliland mid labaadna waxay sheegeen in shabaabkii la soo gelinayo gudaha Soomaaliland oo aan weligeed aysan soo gaarin marka waxay sheegeen xaaladahaas amni darada oo jira awgeed in Itoobiya ay u baahdeen inay caawiyaan Soomaaliland wararku waxay sheegeen marka in xaaladu marka dambeyso ay sii kordheyso maadaama ciidamada Itoobiya maanta shaladii hore ay ka carareen gudaha Soomaaliland maadaama ciidamo aad u farabada laga keenay dhanka ay Djibouti ay lasoo dhoobay dhanka ay lug haye waxaa la leeyahay haddana in dib loo soo celiyo ayaa laga yaabaa oo waxaa la leeyahay ciidamada Itoobiya waxaa aad uga baahan ciidamada Muuse Biixi Cabdi inay caawiyaan oo ay ka caawiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aad ugu soo badanaya gudaha Soomaaliland iyo la dagaalanka SSC qaatumo marka xaaladu marba marka dambeyso way ka sii dareysaa oo waxaa la leeyahay ciidamo ayuu markaas Muuse Biixi tababar u soo dhameeyey kuwo kalena hadda codsanaya dhanka Itoobiya inay ka caawiso saraakiishooda inay tababar u furaan ciidamo asaga oo markaas u baahan yahay ayaa la sheegayaa in markaasi halkaas ka jirto teda kale isqabqabsi iyo kala aragti duwanaan ayaa soo kala dhex gashay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi maadaama Ismaaciil Cumar Geele ciidamo 2000 ka badan oo keenay deegaanada lagu haya iyo dhulkan maxalliraada Samaroonka aad u degan ayaa ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay marka isfaham darada halkaas ayay ka jirtaa iyaduna waxaana wararku sheegayaan in arintan qorshooyin waaweyn ay ku duugan tahay shido waad mahadsan tahay Gooniyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhawaan mar uu hadlay wuxuu sheegay in ciidamo badan ay u tababareen Soomaalida
dadku waxay leeyihiin ciidamada oo toobaray u sheegay waxa ahayn ciidamo maamulka Soomaaliland oo dib loogu celiyay maamulka Soomaaliland sidoo kale heshiiskii Soomaaliland iyo dhaxmaray dawladda Itoobiya wuxuu qeexayay ama ay qodobada ugu muhiimsan dhanka amniga ay ka mid ahayd in Soomaaliland laga caawiyo xuduudaha ay u soo ceshanayd oo aha inay is weerar ku qaado laascaanooda dhulkaan ay soo ceshato dhawaan waxaan maqlaynaa ama warbaahinta soo gaadhay in dawladda deegaanka Soomaalida lagu wargeliyay in ay hay'adooda amnigu ay meelahaasi ay ka hawlgalaan oo maartay ay ayagu ay noqdaan ee ciidamada hormuudka u noqda ee garabsiinta Soomaaliland arintan maamulka deegaanka Soomaalida uu ka biyadiiday oo sheegeen in ay haday dagaal ay isku furaan dhanka ay Soomaaliland in ay cadawtinimo badan loo qaadayo oo gudaha deegaanka ee jamada ay ka bilaaban karaan iyo dad aargoosanaya ay soo gali karaan ayadoo arintaasi dawladda Itoobiya maamulka deegaankuna ay isku afdhaafeen sida warbaahinta Soomaalida iyo warbaahin kale oo dalka dibadda saaba ay tabisay oo halkaasii uu khilaaf weyn ka yimid hadda amniga lagaga shiray Hargeysa in saraakiisha Itoobiyaanka iyo Soomaaliland ay keenayaan ma in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dhulkan maartay ay SSC ay soo galaan ba mise waa in ay ciidamadaasi ay dhulkii lagu heshiyay ay tagaan oo la qiimeeyo amnigiisa iyo sida amniga loo soo karaa Muuse Biix horta codsigiisa koobad waxa ka mid ah markii labada qolo ee Muuse Biix Cabdi Abi Axmed ay saxiixayeen heshiiskan in lays dhaafsan doono ciidamada oo ciidamo Itoobiyaan la siin doono ee nimankan la yiraahdo Muuse Biix Cabdi maamulkiisa si ay ugu caawiyaan in isii qaato dhulka laga soo celiyo laascaanood ay dib ugu laabtaan qorshaha ay ku jirtay marka qorshahaasi wuu fashilmay wuxuu u fashilmay waxa la yiraahdo Itoobiya gudaha Soomaali ay gasho waxa soo gali doona ciidamo kale oo Soomaaliyeed dagaalku wuu weynaan karaa marka aan qorshe kale sameyno dad aan sameyno tababar aan u furno ciidamo Itoobiyaan iyo Oromo ah oo markaas dhanka Soomaaliland loo gelinayo waxa kale la sameynayaa in ciidamo kale gudaha Soomaaliland laga qoro ayaygana la sameyn doonaa marka ciidamo isku dhafo Oromo iyo Itoobiyaan kale iyo nimankan la yiraahdo Soomaaliland ciidamadeedu isku darsan ayaa tababar gooni loo furi doonaa sida uu la dagaalami lahaayeen ciidamada maxalli ah si qaatumo qorshahaas ayaa socdo saraakiishana waxay isugu jiraan kuwa qorshahaas diyaarinay iyo kuwa tababar lahaa ciidamadan ay isugu darsan yihiin marka ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya ayaa la rabaa in tababar la isugu furo loogu furo halkaasi 5,000 waxa keenaysa Itoobiya 5,000 waxa keenaya Muuse Biix Cabdi maamulkiisa 10,000 ayaa la rabaa in la saacadood lagu qabto waana qorshe weyn oo fog oo socdo marka la saacadood la qabto in Soomaaliland waxay bixin doontaa badda Seelac kadibna waxa loo saxiixi doonaa Muuse Biix in warqad la yiraahdo aqoonsi ay ku aqoonsatay nimanka la yiraahdo Itoobiya aqoonsi ay ku siiyeen warqad ay loo qori doona warqadaas markaas Abiy Axmed qori doona kadibna Muuse Biix markuu ugu tagay Hargeysa oo asagu akhrin doona oo dhihi doona Itoobiya way aqoonsatay arintaas ayaa markaas qorshahaas ayaa la dhigay Itoobiya hadda markuu wuxuu ku doodeysaa anagu meel aan ku aqoonsano Soomaaliland ma jirto caalamka marka maadaama culays badan uu ku soo fuulay waxay leeyeen anagu aqoonsi ma waa aqoonsana ma jirto meel aan ku aqoonsanay Itoobiya ma jirto warqada la qorayna warqad sax ah sticker ma aha waa warqad qof wax iska qorqoran karo marka Muuse Biix warqad in lagu inkiraa la rabaa markuu hadhow ku dhawaaqo marka qorshooyin faran badan oo ahlisa ayaa jiro anaguna step step ayaan u soo gudbinaynaa xogaha si isaga soo dabdhacayaan hadduu Ilaahay raado laakiin in 10,000 ciidan halka laga diyaarinayo la saacadan lagu qaban doono shabaabkana la sheegeen sidii ula dagaalami lahaayeen maadaama ay shabaabku leeyihiin bari la soo dhaafay ilaa ciidamo 200 oo qof gaaraya ayaa gudaha Soomaaliland galay kuwaasoo rabo inay saldhig ka sameystaan madax jabisan ay ka bilaabaan Hargeysa iyo Burcu iyo meel kale taas ayaa markaas qorshooyinkooda aad u fara badan yahay marka in qorshahaas laga hortago ay ciidamadan isu kaashanayaan saraakiishan faraha badan ay ku qulqulayo deegaanadaasna waa arintaas ay shido waad maadsantaa gooniow weli dhanka Itoobiya ayaan ku jiraa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sameynayaa magacaabis iyo maartay isbeddel weyn oo dowladdiisa ku sameynayo heer deegaan iyo heer federaalba baarlamaanka dalka Itoobiya maanta ayuu shirayaa shir buuno u fadhiyaa sidoo kale waxay saraakiil badan oo xilalkooda iska casilay ayaa jira way wasiirro ugu badan yihiin kuwa cusubna lagu bedelayo meesha ugu yaraan laba madaxweynena ay baxayaan laba madaxweyne cusubna ay ku soo birayaan dowladda Itoobiya xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay oo marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa amni darrada dalka meesha ay jamhada Faano ay soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidamaha iyo sidoo kale hub casri ah oo gabi ahaanba militariga Itoobiya aan u barbar dhigi karin markii laga yimaado dhanka maartay hubka cirka iyo maartay taangiyada aad ku culus ee militarigu goobaha uu ku suurtagalka uu ku isticmaalamayn
لكن أنا أفتري أن لقطة ولقات خلايا بلا عيد المدل كيتوبيا مقالدة أنا وحي كتر جوا يعني ما كان سوحب كجعان تودا قلي وريا سوحب هلزة أيوة دل وينها يتوبي سوين اللوجة هذا الحيو ورباهين تيتوبي أنا يسوين وقاعد ليه زي ما كان سو مقالدة أي باهين يجان يتلفيشن كود أفكا فانا ذا كوه هذا عيد المدل آت كتر أبدا يهوب كعروس لستي هالكاس لجوس بندقيو مركا يتوبي واحد مودا إن السودة مية هري هوب كان هوب لمدة وحق باهي لما كان تكريجها iyo nimankan oo weelada oo qudhigoodu ee dagaal culusna dawladda Ethiopia kula jira inkastoo oo weeladu ay hadda muddo dheer dagaalamayso laakiin faanadu waxa la leeyahay muqaalkan hadda ay sii daayeen waa kii ugu horeeyay oo inta leeg ee maartay hub noocaas ay warbaahintooda ay ka sidayeen iyo ciidamo tabar soo qarin jibi iyo ciidamo hubaysba marka waxaad moodaa nimankii axmaaradaha ee faanada inay hadda salka dhigteen awood cudud oo la dhayrsi karin halkaas ka soo socoto waana nimankan axmaaradu waxay isku raaceen halka wada u furadnaayta in Abiy Ahmed kursi ka turaan axmaaradu ay ka turto dalka Ethiopia inay qabsato gudahaana Ethiopia axmaaradu daaf ku dhigato lana joogo waqtiga boqortooyadii axmaaradu la soo celin laha ee Ethiopian kan gacanta lagu dhigilaa marka axmaaradu waxay leedahay fursadan waa fursadanadi waa mid dahabiya had kulli dhibaatooyin oo ma yaro deeniman la weeraro oo cilmi dhulba laga garaacaynaa waan baabaanay shacabkeena inuu Soomaaliyan baadintay hadda yeyna heshiisna gelin ee nima laga adkaadinayna ahayn aan soo dadajino inuu cimriga abi degdego sababtoo ah khayaana markii hore ku jeeyeen axmaaradi iyo nima ka hormada waxa ku jeeyeen in ay Tigray la baabiyo la weeraro markii Tigray la suuliyo in ay awood qaybsi ay sameystaan axmaaradi iyo hormadu dalka Ethiopia ay isaa ku sii hoggaamiyaan laakiin axmaaradu waxay istustay in ay nima ka hormadu ayna iska celin karin axmaarada haduu Tigray jirin qolada kaliya ee maartay Ethiopia hoggaamin karta ama abi kursiga qaadan karta ayaga axmaarada yihiin inkastoo tiri iyo awood ee isbedeen ee nimanka jamhuuriyadda ay taageero balaadhan ay ka haysteen shacabkooda kulli dagaalku waa kii bilowday haddana meel xasaasi ah ay maraysaa oo laga laaban karin bay leeyeen nimanka axmaaradu dagaalka hadda laga laaban karay leen sababtoo ah dagaal waa galay shacabkiina waan qaxinay ee dibashina waa nagu bilaabatay waxa kaliya inoo hadhaydo haddii waxaan seenaa isku dhimno ee dib dambe inagu de hawshan maba noqonaysa de waxda muskumaday kar sababtoo ah isku dayeenay ee hadduu khasaarinta laga soo gaaray inaan waxba joojin meesha noo yaala waa inaan u dhameystirayleen oo aan israacno ama inagaana la waayo marka Abi Ahmed kursi gaaban baa loogu fadhiyaa asna qorshe kale wuxuu dejisay aha in qolada hormadu ay tiro badan yihiin ay dalka Ethiopia soo gaamin doonaan waan arkayna wixii jiraba nimanka waxay leeyihiin bilaha soo socda xar rajaynayna in aad soo aan tagi doono inkastoo kuwa kale hormada aad ku ubaysan ay leeyihiin caasimadan waa dhul Oromiya anaga difaacayna axmaara dhulkiina qabsada xuduudaha ku dhawaaqay Ethiopia waan kala direyna anaguna Oromiya ku dhawaaqayna idinkuna axmaara ku dhawaaqa dalka Ethiopia si aan ku kala tago Ethiopia ugu yaraa 9 dal hal noqoto oo 9ka dowlad deegaan ee ugu awooda badan hadda inkastoo awoodaha koobad la dhahay shucubta konfereed oo isku duuban inkastoo hadda la kala qaybiyay waa shucubta konfereed Tigray axmaara Soomaalida iyo Oromiya iyo axmaara iyo canfarta oo ay iska yaro qolada Tigray inay raaciyaan ay badan tahay oo dhankaasi oo xagaasi jireyntooda badan marka hawlo culus ba Ethiopia ka socda Abi Ahmed hadda miiska ayuu saaran yahay taana waan arkayna dowladdeenka Soomaaliya sidoo kale waxa ka jira dhibaato aad u balaaran ee booliska federaalka ee dalka Ethiopia ayaa si weyn loogu soo daabulay deegaanka Soomaaliya oo moodid kharash la'aanta iyo mushaar la'aanta dalka Ethiopia ka jirta in la yiri mushaar raasada Soomaaliya waxa lagu leeyahay xuduudka ilaa gobolada gudahooda ee niman boolis ayaa caayay oo gaariyo technika wata ee oo Cabdibilayaal iyo qadhishigu saaran yahay wata xoolahi dadka ayaa qaadayaan waa guuti guuta ciidan ciidamo ila afartameeyo xoolaha la joogay xoolaha iska xaysanayaan adiga geel la joogay ama adiga la joogay oo lagu jeebeen gaariga lagu guurdeen adiga xoolaha wayna la dhoofin Ethiopia kor ay leedahay xaysan waa la yaab markii dambe waxa haysa markay faafanku gaarsiyeen gaari ka tuurayaan xoolaha iska xaysanayaan dad oo qarar aan badreerkii niman dad wax arkay ka fufuraba aad hesho marka dadka deegaanka waxay leeyihiin hawshan aduuna madaxweynaha deegaanka soo faragelin oona booliska sharci ka soo saarin ama ciidamada Soomaaliya oo jidadka jooga oo ilaaliya oo dadka iyo xoolahooda ilaaliya aan la helin sidana macquul ma ilaheen dadka xoolahooda difaacanaan qoraha la qaadanayaan weelana dagaalamayaan marka hawlo culus ba deegaanka Soomaalida sidoo kale ta ka socda goorna waxa ugu soo celinaya awdal state ayaa lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho bal nagada bageen ee magaalada Muqdisho muddooyin kala soo dhaafay waxa kulamo la lahaa dawladda federaalka Soomaaliya ee Israakiil iyo niman ka soo jeedo Awdal State ee madaxweynihii Awdal State iyo xildhibaano ka soo jeedo dhulkaasi Awdal State marka waxa lagu heshiyay oo baan shir weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana lagu heshiyay in markaasi madaxweynaha Awdal State la taageero asagoo sheegay inuu la dagaalami doono Muuse Bihi Cabdi iyo maamulkiisa oo na dagaal u diyaar garoobay kuna laaban doona deegaanada uu ka soo jeeday marka dawladdu waxa ku codsaday in la siiyo dhaqaalihii oo ku dagaal gali lahaa in la siiyo waxa la yiraahdaa hub iyo ciidan asagoo markaas
شيء إنه سكوف فيلين هاي إن أونرده قالهم دهونه مسبيح عبدي مامل كيسة مدحونا هن ومدحونا دي بدوريك مدوين كل صور دافبة دي بدوريك أها ولو أسكوف جلسن إنه تقو لكن جروه مقدسه لا سعنات لول كاسو آد وتجي جري وحنا هذا جري تاجر سو وهل لها إنه هالكاسي إن مامل كيسة إن أودر استيد أمر كاسك كذا واقع ما أنت نو كذا واقع وركن حشيء يعني إن دولدو جرب كسي نسو إن أودر استيد لأخصده أو مامل جرو لأخصده ما دام أيه كذا واقع إن مركاسي لوجود برجبي مسبيح عبدي أو إثيوبيان كسوه جامي ذلك الصومالية مركا قرشة عصي وحاسكورة عاي حلو أنا ذا أقل كسرة كسوه جد أودر استيد حلو أنا ذا أقل كواسي كسوه جد أودر استيد يمدح بينها أودر استيد وأسوق مقشوق سكان يدد سلادين يوحكرت كسوه جد دجان داسي أيه اللي شجع إن هالكان كوشيان مقالة مقشوق وأن كان يكو قارين مركا حد ريم كرتا إن مسبيح عبدي دواعته أي كسوه جهاد لانك كسوه جهاد لانك دولته سومالي ما دام إسي قاتم أخوان سودان هذا نأودر سيد أخوان سنة يعني لمن كلو أيجنا مركز جرو إن جر حدس أيجنا ما ملص ميسان دون لا أخوان سن دونه كده من السهر دونه نخلوين كلي راجي عنده ومركز إن وح أسو هرا إسن جرنا هبرجع عليه هرا وكلية كسوه هرا دونه ما ملكو مسبيح أو جامي حالة وين يخرشين ووين هالكاس كسوه هذا إنك ده شدوم إيه وأدم أنتها جونيو أودر سيد هدي لقطة واقع أودر سيد سير مدكتور نهاي wadulka uu muusabihi abdi bixiyay ay ku taalo lohaye iyo sayl xasan rajeynayo inkastoo goladaasi aanay tagin awdal state ee somaliland ethiopia xuduud dheer bay leedahay sida ilaa gobolka waxa la hadlo ilaa faafan deegaanada badan ee xuduud kale leedahay ilaa gobolka sida inay qayb ka soo gasho ma xusuusto way jiraan laakiin hadii awdal state lagu dhawaaqo waxaan u maleynayaa ethiopia awdal state ma leh heshiin kartaa maamulka muusaasiga meesha ka baxay aan maleynaa ma yadoo heshiis ma jiraba nimankan waxa uu ogol yahay in Soomaali numa ay qaataan dawladda Soomaaliya limidoban teeda kale waxa taageero siinay Djibouti en Eritrea en dawladda maxalliga ah Turkiga Masar dawladaha soo dhana taageero siin doono dawladda Soomaaliya ayadaba hadda barnaamijka wado marka dhanka badana waa laga taageeri doonaa oo ciidamo aad u fara badan ayaa markaas la geyn doona deegaanadaasi qaybo kamid ah wali bada ay ku soo jiraan waxa dhici karta marka إن مسبيحي عبدي إمام الكيسة إسقطة يعني لدى على مرة أوض الستيد سببت مسبيحي مسبيحين دكذاها مركاسي إن عساق دنكي سكسو عدا عمد دكذاها دا إمام مران بربرو كالي يدكذاها كالي سومالان استعمالان مسبيحين مون ومون تلقلين إنو بحيه لكن داد كان مساكين دا للكو دا يبدو دا كورك وارديستان كالو ماستان أيو الربعين ويتوبيان كفرغ أوغاليو أردت أصنوا أردت لغدي دي لندي دي إنا مركاسي هيركشو marka muuse waxba laga lama tashan doono Ethiopia hadii mar nimankan la yiraahdo in gobolnaan nimal yiraahdo ayagana jiro oo ciisa ah ayagana markaas ku dhawaaqay nimankan oodal state way marka hadii laba maamul meesha looga dhawaaqo ama hal maamul inta isku noqdaan meesha looga dhawaaqo musabbix waxba uma yaalan ciisa is abroon isbiirsaday saanad military helay taageerada ciidamada Ethiopia 2000 ka badan ciidamada ay Djibouti 2000 ka badan soo gaaray Soomaaliya 12000 ciidan u diri doonto musabbixi koomba ay ku jira xaaladuna ku adag tahay wax uu sheegayno la waana sababta saraakiisha Ethiopia uu yiri magaalada Hargeysa oo mar walba la shiray oo ku calaacalayo in Abiy Ahmed uu ku codsaday inuu la kulmo mar kale Abiy Ahmed uu ku adkay wuxuu sheegay in xiisadan inta ka cabsan tahay musabbixi Cabdi Uusan la kulmi doonin xaaladda jirta inuu markaas cirka gashay adduunka uu ka soo horjeestay Abiy Ahmed imaamulkiisa marka waxa dhici karto in Muuse in xaaladda go'doon ku noqoto heshiiskaana asagoona qofna dhin ka laabo inuu ka laabto maadaama in jahwareer siyaasadeedna uu galay in Soomaaliland meel u socotay laadahay in cunqabatan lagu soo rogay oo dal iyo dibadba oo markaas saraakiishooda iyo wasiiradooda iyo madaxweynaha ay sanbixi karin dal ka bixi karin kaliya Ethiopia ay u furantahay inay tagi karaan Ethiopia xuduudda ka xiratay oo xidhan musabbixi noomi ma kartid qofkaas socda noomi ma karo sababtoo ah xisad kacsanaan ah ayaa jirto xisadas inta jirtana Ethiopia iyo Soomaaliya isku ma karaan laakiin anaga saraakiil ku soo direyno saraakiisha la shir go'aankii aad markaas iyo wixii aad la qaadan halkaas ay ka soo gudbi kadibna saraakiisha ku soo laabtaan gudaha Ethiopia hanoo soo gudbiyaano xogaha markaas adiga aad qabto iyo sida wax u socdaan iyo waxa la wixii markaas aad dareemayso iyo go'aanadaada soo gudbi markaas soo gudbisana anagaana soo gaari doonaan markeena soo gaaraan anagu wixii go'aankeena ayaan ka qaadanayna kadibna ku soo gudbin doona arinta halkaas ay mareysa in loo kala dab qaado Abiy Ahmed Musabbixi oo aysan markaas arki karin mesh ka muuqato arinta markii waxay dhiirigelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda hadana ay arimaha Soomaaliya oo rabo in heshiiskan fashilmo ay ugu horeeyso Djibouti Turkiga Eritrea iyo Masarida iyo Sudan oo aad u danaynay in heshiiskan fashilmo dawladda jiro
دولاد كلا جرو أيق دولاد كريحة دقارن كوبحناي سيد إسرائيل هي مساردة أمريكا إسرائيل هي مكلا إمارات كا ودقارن فرب بدن كوبحناي أرنتان أيه جرتو لكن ويكفش المانو عالم كورن أيه كوري مدي دول كان صوبال دنا أذ أيه لو إلنا ليح بقول تدا بقول السنة أيه قالوا كرك إلى شر الساعة مرة جميز كويسي يمر إسكوت إذا على السوق ده يمر يفش لنتي أيه أمريكا سعرت النقطي أمريكا عالم كورن وحر وين سومالي مال قشتو لكن itu biyo oo diris la oo gaajo wax maal gashay kara oo dhaqaale haysan oo dadkeedu macluul ibaahi u baqtirayaan ay wax maal gashanaysan lama dhigi karo takadi hadda lacagta lagu maal gariyay ee dhanka ee Djibouti ay 20 maxaa la 139 bilyan oo US dollar lagu leeyahay dadkaas ma meel kale maal gashan karo waamaya marka caalamku waxaan uu og yahay jaawareerkan oo Muuse Biixi maamulka la lagu siray oo Abiy Ahmed ku siray caalamku wala socdaa waxaan dhihlayn Muuse heshiiskan uu ka salmay waana dhamaaday meesha ugu har una sheeg caalamka iyo umada Soomaaliyeed in heshiiskaas oo fashilmay asaguna oo kalaabtay waad mahadsantahay gooni uu daawadayaal idinkuna waad mahadsantiin barnaamijka shiis share gareeya meel fogna gaarsiya saabtiina la wadaaga intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ayaan nabadgelyo